كلام وعنا ونحسن ضوء ده لكن وعنا حركة وركة كنا نسود وذا وركة وجود بيا قد بدأ دحلي كان كذا وذا وانتانا واحد كم النقطة يوم دحينا الصومالي حس الشيخ محمود والسروين وفشلي إسلام أمريكا أنا بنان كأنه كذب ورئيس وكذا هلا جرد رضا يوتيوبيا كذا غيبة كم إذا ذلك الصومالي وعن كل وذا جدنا حلي كان جرد رضا يوتيوبيا محوكير مدحينا حس الشيخ محمود سدوا كلا محوكير يبعث كم صار ذا جودا الصومالي مدحينا حس الشيخ محمود حلي كان ما واحد وتفحي ذن يا إن أو ذلك كذب وملا يكون تمن ذلك قوة ذلا قبل كجيس كأفريكا وررك وجود بيه سدوا كلا حي سدوا كسي ذلا يعني كل وذا جدنا سدوا كلا خذ بذا كلا وركنا كذا وذا تاب وحكم النقطة يا وررك وجود دمبيه يكعدون كي كردن كوزير أحمد معلم فيقي سيده برلمان كجمهورية دفتر على كسومالي حلك وقادي كان وزير ده حكومة ده فقدر يوسدو كله فلقين درادة يا كسومين دون سدو كله دوام وحل فيلا يعين ومقدشة كفر مشرك جلا وذاتشك قرنك وحنا عاصمة ده ذلك مقدشة سو جري وجميع مملكة جلم دو أحمد عبد كاري وقرقر وحن كله وذا جدنا حقت الشركة جلا وذاتشك قرنك دوام الله فيلا إنه كفر من مجرد مقدشة عاصمة ده ذلك جورما يوفر من دونه مع سلوك عقد لدونا dabada asiyo sidoo kale qodob kale ayaa daawada warkana ku daawado doonta halkani waa nuxurka wararkana ugu soo biro ka minoqo saaxiibada nagu xiran muqaalka la garay share garay la sii wadaaga saaxiibta aragtidaana sidoo kale qaybta faalada nagu raab hukuma santay daawashada sidoo kale la socodka wararkeena waa hagaag waxaan ku bilaabayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi dheer siiyay telefishinka Al Jazeera isagoo si qoto dheer uga hadlay xisadda Soomaaliya kala dhaxaysay Ethiopia dhamac Ethiopiaanka oo jira badda Soomaaliya sidoo kale mowqifka Soomaalida hubka ay Itoobiya soo gelinayso gudaha Soomaaliya heshiiska difaaca ee Masar waxaana soo tarjumay qodobada qaybtii oo madaxweynuhu in kaga hadlay xisadda iyo sidoo kale qalalaasaa Itoobiya kaga amruuysa gobolka mowqifkeena aad buu cad yahay waxaan doorbidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wada hadal waxaa la isku dayayaa kaliya saddex jeer wada hadallada ilaa hadda mid kamida wuxuu ku dhacay Nairobi Kenya laba jeerna waxaa lagu kulmay Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii diray mowqifkeena markasta waa caadi ahay waxa uu ahaa mid had iyo jeer waa mid had iyo jeer joogta waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo maraan jidka saxda iyadoo la raacayo xeerar iyo sidoo kale qawaaniin caalami ah oo la iska kaashanayo oo waa la isku raacsan yahay jira Cabi Axmed waxaan rabay in aan ku idaado waxa 16 wadan waxa jira 16 wadan oo afrikaana oo aan bad lahayn dhamaantoodna waxay isteen dikado ay isticmaalaan laakiin dhibaatada Itoobiya ma ahan marinka badda isticmaasho Itoobiya waxay rabtaa in dhul Soomaaliyeed qabsato dhulkeenana ku darsato sababtoo ah Itoobiya waxay isticmaali kartaa badda Djibouti waxay isticmaali kartaa tan Kenya marka ujeedadoodu ma aha inay bad hesho ama bad isticmaasho waa ujeedkoodu waa in ay dhul goostaan oo ay ka goostaan ama ka qaataan Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale oo ay ku riyoodaanayaan in ay saldhig ciidan ka sameystaan badacaas gacanka cadmeeda si ay awoodda ugu yeeshaan badacaas taasi oo aan dhici karin oo marna aan dhici doonin marka intaasi farqiga inoo dhexeeya maya arrinto sidaasi maahan nuxurka iyo sidoo kale MU-ga ay Itoobiya la saxiixato Soomaaliland waxa uu ku saleysan yahay laba arrin mid waxa ay ku anducunaysaa inay rabaan badda isticmaalaminna waxa ay doonayaan inay ka sameystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xiran taasna ma dhici doonto MU-ga waxa uu xadgudub ku yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale tani waxay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah axdiga qaramada midoobay axdiga midowga Yurub axdiga igad iyo kan jaamacadda Carabta ayuu yiri waxaana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadeed Itoobiya waxa ay u dhaqmeena waxay u dhaqmeena si ka baxsan sharciga caalamiga haddana waxay ku adkaysanayaan in xalku uu noqdo sida ay rabaan iyagoo aan u jeedin sharciga caalamiga Itoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed sababtoo ah aqoonsiga caalamiga waxa uu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo dhibaatada Soomaaliland waa dhibaato Soomaaliyeed haddaan israacno haddaan iskhilaafno iyo haddaan kala tagno waxa soo dhan waa go'aankeena waa ummadax banaan yahay waa ummadax banaanahay waa go'aan Soomaaliyeed ma go'aamin karto Itoobiya ayuu ku sidray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sidray arrinta gunigusutaaga waxay soo socotaa 30 sano oo dambeysay midowga Yurub weligiis ma aqoonsan igad weligeed ma aqoonsan iska daa qaramada midoobay Itoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qayb ka mid ah waddankeena talaabada Itoobiya kaliya waxay furi doontaa bog kale oo ah colaadaha gobolka Itoobiya waxay khatar ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolkan waxay ku anducoonayaan ama ku anducoodeen inay ilaalinayaan xasiloonida gobolka laakiin
تاسرور ماها أحي قطر كوين حسلوني دا قبل كمانتا لباتا دا يتوبيا كريا ماان ام يوغا بين أبوركا هاي شرع درغدا يا سومالي لان لقشي لكن يتوبيا وحي فرقلين بدن كويسا قدا سوماليا يتوبيا وحي مد بدن سوكريسا قدا سوماليا وحي هو بيساكو حا وقامياشا قبائل كيو ميليشيات كسوان حدود سوماليا تاسينا هو ميد عاد او ميل والبا والغيري كرا من سخوبا ويتوبيا وصودرتا سوماليا سشرع درا ننكا كرا ونكا كوفورتا سوماليا garhaana deganada gobolka gedo Itoobiya waxay ku soo xad gudubtay deganada qaar iyada oo ku andacaynaysa masar ayaa imaanaysa ma jiro saldhig sharci ama sharci caalami ah oo golaanaya in Itoobiya waxa ay sameeyneyso Itoobiya waxay dibisay dhamaan xeerarka u yaala Soomaaliya iyo kuwa adduunka waxa dalka waxay dalka ku joogan laba hab mid waa waajibaadka midowga Afrika iyo qaramada midoobay iyo aqbalaada dawladda Soomaaliya mid kale waxa uu ahaa heshiis laba geysood oo dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya calaawada Soomaaliya iyo Itoobiya waa boqolaal jir laakiin taasi waa la soo abjaraya dhawaanahan waxa aan bilaawnay inaan albaabada u furno walaalnimo cusub iyo daris wanaag cusub oo dhexmara labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya nasiib darro Itoobiya waxa ay ku xad gudubtay kalsoonida heerkaas ee labadeena dal hadda waxay dib ugu celinaynaa waxay dib ugu celiyaan dhibaatooyinka qaran waa qarniyadii hore waxaana xaqeen boogihii hore waxa ay dhig waxa ay dhigeyeen ama dhigeyeen nabaradii hore ay calaada labadeena dal kuwaasi oo qarniyo soo jiray waxaan rajaynayaa inay maskaxdoodu soo laaban doonto aan dhibaatadan ku xalin doono nabaca qaab nabadeed maya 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 taasi run ma aha Soomaaliya waa dal madax banaan hadii ay Masar ka qayb qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta taasi waa go'aan u yaala midowga Afrika iyo qaramada midoobay hadii Masar ay rabto inay ka qayb noqoto howlgalka hadii Soomaaliya ay Masar ay ku heshiiyaan laba geesood in masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya taasi waa go'aan madax banaan oo gaar ah ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaarida iyo Soomaalida waa laba dowladood oo madax banaan iyaga ayaana go'aan ka gaari kara waxa ay sameynayaan laakiin waxaan rabnaa oo ujeedku ah ama ujeedka waa in Soomaaliya ee san raban dhibaato Itoobiya Itoobiya ayaa dhibta abuureysa ha xalliyaan dhibaatada qaybtooda maaha inay ka hadlaan in ay ka taliyaan waxa ay Soomaaliya go'aan ka gaari karto xaalku waa inay fahmaan in aanay saameyn karin ama inay saameyn karin waxa ay doonayaan mana yeeli doono adduunka maanta maaha dunida qarniyo koor waxaan joognaa adduun casri ah Soomaaliya waxay haysataa fursado badan oo wax ay kaga qaban karto caqabadaha jira sidaas u tahayna waxa dad ugu rajaynayaa geedi socodka Turkiga inuu xal keeno hadii aan xal loo keenin arintani dhammaan fursadaha ayaa miiska saaran ama miiska u saaran Soomaaliya hadii ay Masar tahay iyo hadii ay tahay dal kaleba Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto iyo ay dib ugu dhigi karto halista qaramada midoobay waa halista Itoobiya ee qaramadeena Masar waxay taageertaa Soomaaliya waxay tababarayaan ciidamadeena amniga waxayna siinayaan oo nagu taageerayaan agabka qalabka iyo qaybaha waa qaybaha oo qaybaha kala duwan ee amniga heshiiska difaaca ayaanu Masar la galnay laakiin waxaanu leenahay heshiis difaac oo la mid ah oo aanu la galnay Itoobiya 10 sano ee ugu dambeeyay aan heshiisyada difaaca mar walba waa hab maamuus difaaca waa qaab dhismeed laakiin waxaa jira hab maamuusyo gaar ah oo ay tahay in la raaco Masar iyo Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ku heshiiyaan hab maamuus gaar ah oo ku saabsan xiriirka iyaga iyo axdiga iyaga fulinta heshiiska difaaca aan la galnay Masar taageero ayaan ka dalbanay Itoobiya 2 sano ka hor sidoo kale taageero ayaan ka dalbanay waxaan taageero ka codsanay Kenya, Djibouti, Mareykanka, Saudi Arabia, Midowga Yurub dhinac walbana waa uu taageerayaa Soomaaliya sababtoo ah Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixisada caalamiga waddan kasta oo adduunka ka mid ah waxaana weydiisanay taageero sahaydeena Masarna waa ka mid mana jirto arrin u gaara Masar Djibouti waxayna siisaa Kenya ayaa waa Djibouti waxayna siinaysaa Djibouti ayaa nasiinaysaa Masar sidoo kale waa Mareykanka sidoo kale midowga Yurub ayaa taageeraya waxayna Masar ka mid tahay dalal badan oo Soomaaliya ka taageera ayuu yiri waxaana jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalka madaxweynaha markii aad eegto sida uu socdo waxa xilligan muuqatay inuu si toos ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buudka kula tumanayo Itoobiya isla markaana oo casharro la meeloobaan oo dhigaya isagoo ka xiraya qadarayaasha warbaahinta oo sanado badan Itoobiya
كالن موقتا كله هاد وحنا نقرأ سحبتا داود النحر كورر كان نقول صبر وكم إنه قصا حبيت إنه يحرم مقال كله قريش يرقري ولا سوى ذاك أصحاب تابع على تانا سوى كره قبته فلا ده نقرأ بكم عن سنتا داود شغل سحبت كورر كان تاني يوكلن ديدن بسداسيو نبيت قليو.